بسم الله الرحمن الرحيم هذا ما رضى قال قال كسر الواد عشرة دي نتحناها يكسب سنة بروجكت ريسك مانجمنت عشرة دي معلومة هبا يمكن هدي إني أما عشرة دي إني هوريت حناها واحد بقى هذا اللي ريسك مانجمنت تكنيك عند خوفك ما نيجي كي مشروع معمول يا قابكوا قاني إنه شنو بروبلميين كله قابكوا قاني إنه ريسك تريين كله ده تكنيك اسمه بهي وكو قاعد إنه يحترنيين كله مركب كبار واحد نقص واحد اللي سيدي تكنيك marka wayna gelin koob iyo toban technique baan qaadanayna oo qualitative koob iyo toban ka technique qualitative ka maanta waxaan qaadanayna ka sagaalad hadaba ka sagaalad muddo 2 daqiiqo ah overview aan ku sameeyo italian core bilaabin slideska and SWOT analysis walaa SWOT analysis ha marka SWOT analysis ku waa maxay waxaan eegaynaa mashruuc meeluhu ku xoogan yahay iyo meeluhu ku awood badan yahay aan tuu xana analysis ku sameeyayna mashruuc ay strategy analysis kiis eegna aan mashruuc ka sameeyay buu awood baday meelana uu ku liita oo mashruuca meelaha qaar baan hadii ay wax ku dhacaan waxba noqon lahayn meelaha qaarna waxa weeye hadii wax ku dhacaan hoos u dhacay baa ku imarayaan marka waxa loo yaqaan SWOT analysis faleena waxa leegina aan mashruuc aan ku xoogan yahay oo waxa leegina mashruuc ay strategy analysis kiis leegina halka iyo halka yarkaas uu ku xoogan yahay meelaha kadin waxa leena hadan waxaan maas garanayna weaknesses kiisa oo waxa leena mashruuc halka iyo halka ay halkaas ku jilaysay waxaan eegaynaa oo kale treatiska waxa leena mashruuca maxaa problem ay ka hor iman kara laakiin maxaa treat ku noqon kara idminis maxaa mashruuca si negative u saameynaya sidoo kale waxaan eegaynaa opportunity ga laakiin mashruuca maxaa positive u saameynaya afartaas is weydiinayna afartaas ayuu analysis ku sameynayna hadees wa analysis ka waynu eegnaa strengths ka waynu eegnaa weaknesses ka waynu eegnaa threats ka waynu eegnaa opportunities ka afartaas oo kaliya ta ayuu eegnaa mashruuca marka lagu sameynayo SWOT analysis kaynu sameynayno wuxuu la mid yahay methods kaynu horaan oo methods kaynu horaa shan meelood baan ka eegi jirnay koob iyo toban ka method ba shan meelood baan ka eegayna imka method ka shan aad ay u qaadanayna SWOT analysis kana isaga same like that shan ta meelood baan ka eegayna marka marka kowaad weyn inay eegno mashruuca description kiisa ku noqonaya naanta SWOT analysis ka description kiisa waa maxay xilmo abalka baa noqonaya input key output kiisa statistics kiisa reliability kiisa ugu dambeeyay waxaan ku soo gabagabeeyayna summary ga ay inta ku soo gabagabeeyayna way hay technique description SWOT analysis ku noqonaya the technique consists of a four brief idea generation Specialist help to the populate the analysis documentation with answers to the this question. After time we learn what we are doing. What are our organization's strengths? We are doing the organization can amade mashruu anu project anu erku ka awood badan yahay. Dhab tu waxaan eegnaa meelaha uu awood uu ku leeyahay baan eegnaa. Sidoo kale waxaan eegnaa weaknesses kiisa. What are our organization's weaknesses? waxaan tuuneeyna meelo ka jiraysiina weeyeyna waxaan eegina what opportunities that this project present in that context sidoo kale waxaan eegina opportunities ka waxaan eegina isagana the threats ka what threats that this project present in that context sidoo kale waxaan eegina the threats ka marka diskri waxaan buu sheegaya SWOT analysis ku afarta meelood uma keegaysaa waxaad keegaysaa strengths ka weaknesses ka opportunities ka the threats ka afarta meelood uma deewada saaraysaa marka aan fartaas qoreysa mashruuca halku ku awood badan yahay mashruuca halku ku jilaysan yahay mashruuca maxaa opportunity ah mashruuca maxaa threat ah waaye marka description isoo ka xilmo abli kibo noqonaya talo this technique is recommended early in the projects as an overview analysis of the establish the general risk environment waxa ay raan mashruuca inta la bilaabin ka hor ama early stage waa in la sameeyaa aad mashruuca inta la bilaabin ba ka hor ama mashruuca inta la implement gareynin waa in la sameeyo la ilaaha waxa weeye maxaa mashruucan maxaa halku ku awood badan yahay halku ku jilaysan yahay maxaa problem ku hor iman kara maxaa faa'iido ku dhici kara waa in ku soo leeyo naanta afar taayir soo qaadanayba waa in leeyo early stage ka waa in leeyo waa in mashruuciyada dhamaada ama mashruuciyada socday haddii aad eegto strengths kiisa iyo weaknesses kiisa iyo opportunities kiisa threats kiisa taa macna badan samayn maayaan marka waxa muhiim ah kuuno dhalinaad eegto early stage ka inaad eegto marka wuxuu applicable yahay at the early stage of the project why hadaba input kiisu wuxuu noqonayaa output kiisu wuxuu noqonayaa input kiisu wuxuu noqonayaa waa SWOT analysis oo waxaan eegnaa strengths kiisa waxaan eegnaa weaknesses kiisa waxaan eegnaa opportunities kiisa waxaan eegnaa maxay the threats kiisa eegnaa afartaas in eegnaa marka SWOT analysis waxa marka SWOT analysis waxaan u soo gaabinaa waa esta oo aan u soo gaabinay
strengthness ka level yuda or weaknesses soo qabnay oo daa ayu soo qabnay opportunities ka tiida ayu soo qabnay detritus marka afar taamir odin leego ayaa u noqonaya input u noqonaya how to dadaba u noqonaya output waxa uu noqonaya waa ana la saskan sameeyay aan tu xareegnay strengthness ki weaknesses ki detritus ki opportunities ki marka analysis ka soo baxay ayaa noqonaya output ki noqonaya of the SWOT analysis are normally Bostris or a graphic displays that present four quadratic grid. We are the analysis. Analysis is the graphs. Sometimes they are the graphs and the tables and the coral. Or the analysis is the analysis. The analysis is the analysis. مهمد وحيو إنه أنا لاسس كصباحا. ما يشل استميتين أبلاين ده تكنيك. تكنيك أنا مركل على أنا لاس كرين أيوه. أما مركل أبلاي كرين أيوه. محو نقنية. أما ده تكنيك إسكت الله رأي عنده محي نقنية. واي. هذا هو فرصة تكنيك أيوه قادنا. Identify the SWOT analysis resources. واك كومنت. واحد يجي يسأ. Resources كل وصلنا أيوه. SWOT analysis. نعم تمحي SWOT analysis بصمينا أنا. والريسورس كي ومشروعي أي لغو سمينا يعني نعطوا أنا تشكتم يلا حسوا أنا لاسس لغو سمينا يعني هل كانوا كي يجينا نعطوا ما حبوا كي يجينا حاجة كواليتي وأكلة بكواليتي كي نسوا أنا لاسس سمينا يعني ما تايم كا ما كوس كا ما بيرفورمس كا نعطي مش سوا أنا لاسس لغو سمينا يعني وين الشيء هو ولا نعرف أنت فاكر أيه ask about the organization is struggling مرك واحد ويدين سدي organization كا وين ويديسو أما وين تشكتم يلا يكون بدون تاي ask about the organization is weaknesses mera organization ku jilaysan way la sheego ask what opportunities the project present when qofkan la weydiyo opportunities ka sidoo kale maxay weydiinayna ask what treaties will implement the project sidoo kale treaties kan way la weydiiso marka istimiskiisu waxa weeyna marka hore sheegto meesha analysis lagu sameeyo kadibna weena su'aalaha weydiisa qofka weena weydiisa tan mashruuc halku wad badan yahay halku ku jilaysan yahay maxaa and faide ku dhici kara ma khasaare ku dhici kara su'aalaha soo weynad weydiiso kadib markaad identify gareyso resource ka aad ku sameeyneyso SWOT analysis ka marka istimiskiisu waa ka waxaan ugu gudbaynaa hadaba daily reliability kiisu ugu gudbaynaa SWOT analysis ku reliability kiisu waxa jira subjective waa maxay uu kala duwanaan kara oo in qofkan hadii la weydiiyo bal mashruuc waxa uu ku awood badan yahay halka ku jilaysan yahay de jawaabo bixinaya qof kale hadii la weydiiyo jawaabo kala bixinaya qof saddexaad hadii la weydiiyo jawaabo kala bixinaya jawaabuhu way kala duwanaanayaan marka waxa jira waa highly subjective bay dhahan oo information kala duwan information dana xor maayaan day unique ama day information day uniform xor maayaan way information day kala duwan bay noqonayaan oo wax laga yaabo inta qofkan u sheegay ka kale inuu wax ka duwan ba inuu sheego however because they are broadly used and are generally accepted as a business practice they frequently assume an error acceptability that they may not merit laakiin sida caadiga ah waxay raahan waa la aqbala oo SWOT analysis waa wax business ko dhami ay sameeyaan oo dhama business iyo dhama projects ko dhande waa lagu sameeyaa SWOT analysis ha ahaado subjective ha kala duwanaado oo information ka bixinaya kala duwanaado laakiin hadana waxa weey si guud ولا سكوا فقسي إن مشاريعنا الوصى ما يدري سوى تناقصس وياه إن سدوا كلو حيدهان the more reliable and insignificant the participant in the analysis are then the more valuable and reliable analysis became مركوا حيدهان مركز تود يروح أي reliable نقدان إذا مركز تود أي reliable نقدان أو تكلم صباح أيام ما analysis كلا سبينا يعني ويحنا نقول أي reliable مركز reliability يسوع وح والايا سبجكتيف كانوا نقولها او سبجكتيف انا كان سام تايمز وكا دغيا ان ليبل وكا دغيا مادام وخي كلا دوانانيان او قف بدا وبخينا يد انفورميشن غارا وخي سو بدلايا حدو ان قف كاستا انه فكرديسي داخليو marka wuxu noqonaya madama aanu uniform ahayn wuxuu yiraahdo waa reliable marka hadaan soo koobay SWOT analysis ka reliability isu high ma aha sababtuna waa maxay waa subjective waxaanu wixigaa marka ay samir gabeeyno wixigaa saasan ku soo gabagabeeyno marka qaybta hadda SWOT analysis ka SWOT analysis ka dhamaan mashruucyada dhamaan lagu sameeyaa oo mashruuc kasta ama organization kasta waxa la sameeyay SWOT analysis ba la sameeyaa oo waxa leega organization ka waxa leegaya strengthness kiisa halku ka awood badan yahay halku ku jilaysan yahay waxa leegaya opportunities ka oo maanta opportunities ka oo haysto sidoo kale detritus ka ama caqabadaha ka hor iman kara ayaa di leegaya marka SWOT analysis ku waxa weeye waa very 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 important weeye
وفريد مرتن وحنا نقول في أيها early stage of the project نقول في أي أفرت هم يرد نو اللي يجي هذا أمريكا أفرت هم يرد أمريكا خوف كل فيديو تسؤالها أما أنا رأسك وسمينا يو أما قار graphs بوكده جايا أما ده تيبلس بوكده جايا سو دونا هو ده وأنا إسكير label لكن label تيجي ده وحوله يا هو subjective يا وله يا أمريكا كاس نقول SWOT analysis ka sasu markay SWOT analysis ku inoo soo gabagabaysan yahay way hadii marka waa muddo hal minit ah ama muddo 2 minutes ah hadaan ku soo koobay SWOT analysis ku waa maxay taa SWOT analysis ku waxaan baaleeyaa strengths ki weaknesses ki opportunities ki utilities ki marka badan ka mashruuc aan tan u bilaabin ayaan oranayna mashruuc halku ku awood badan yahay halku ku jilicsan yahay maxaa fursada u haysta waxaan amta fursada haysta maxaa problem ka hor iman kara ama caqabada maxaa ka hor iman kara ay ku gadaaman ay is weydiinayna marka mashruuca intaan la bilaabin baa la sameeyaa oo early stage baa la sameeyaa waana muhiim SWOT analysis ko SWOT analysis ka research ka soo baxaa waxay dhahaan where reliability waxa ay maaha waa sababta waa subjective oo qofka nuu kama ka weydiisay kama waxa ka waran jawaab uu kusinayo naxdinta marka tarama jawaab aan ku xoogan yahay jawaab uu kusinayo qofka marka weydiisay jawaab kala bixinaya marka maadaama wixii ay jawaabi ay kala duwanaanaya oo wixii aan uniform ahayn waxay dhahaan waa subjective subjective ka sakeeniya marka inuu sometimes uu noqdo unreliable uu noqdo casharkeena marka maanta isoo taana rasaska halkaas ayuu ku soo gabagabeenayna tan iyo intan ku kulmi doona casharka dadkeena soo socda ee tobnaad adiyadeen salaamaya waxaan dhigay tagaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.